الله الرحمن الرحيم أنا جمّع عيبي هاي برواق حسن حاج فاره كنا مدة شقالها بدعة 24 تي في وحنو سكر يلابا وصلنا ويننا ولا شيء سمسم داهي سمسم شرف أو ستوصى أو صبرتي تي في عالم بدي بدعة 24 تي في يدو صوت من دونتا برنامجك فنكا يفقارها وحنو لين هاي ولا شيء سكر يلابا قعم فرن قلبي فرن وصلنا وو بدعة 24 تي في magacaygu yahay ismaqan axmed ismaaciil kana mid ah badda cas 24 tv kana hawlgalo gobolka tobeer waxaan si kal iyo laabo u soo dhoweynayaa fanaanada caanka ah ee samsam daahir samsam sharaf oo ka mid noqotay telefishinka badda cas 24 tv soo noqday inta barnaamij aad u qaali ah oo fanka iyo fagaaraha isla markaana waxaan leeyahay walaashay ku soo dhow telefishinka badda cas 24 tv iyagoo isku duuban welcome samsam jacaylka So I soon no tayada suqakee aniga oo magacaygu yahay asmi maxamed abakar in kana mid ah shaqaalaha telefishka caalamka ee badda cas waxa si kaliya laabo u soo dhaweynaya fanaanada caanka ee geyga Soomaalida laga jecel yahay samsam sharaf isla markaana ka mid noqotay shaqaalaha telefishka caalamka ee badda cas qabana doonta barnaamijka fanka iyo fagaaraha wacdarihiisa wata samsam ee walaal waxaan ku leeyahay si kaliya laabo ugu soo dhawoow telefishka caalamka ee badda cas anagoo shaqaalaha iyo dhan isku duuban si kaliya laaba welcome samsam telefishka caalamka ee badda cas anigoo magacaygu yahay Sucaad Maxamed Qowdhaan kana mid ah shaqaalaha telefishinka caalamka ee badda cas 24 TV waxaana kan si kaliya laabo ugu soo dhaweynaya fanaanada samsam sharaf oo ka mid noqotay shaqaalaha telefishinka caalamka ee badda cas 24 TV soo noqday doonta barnaamijka fanka iyo fagaaraha samsam waxaan ku leenahay qaamo furan ku soo dhawoow guud ahaan shaqaalaha telefishinka caalamka ee badda cas 24 TV oo isku duuban bismillah anigoo magacaygu yahay hana khayr doon aad iyo aad baan ugu faraxsanahay samsam inay ka mid noqoto shaqaalaha telefishinka badda cas iyada oo qaban doonta barnaamijka fanka iyo fagaaraha waxaanu leenahay gacmo furan iyo weliba qalbi furan ku soo dhawow samsam sharaf bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa najax cabdi maxmed waxaan ahay wariye ka howlgashay telefishinka caalamiga ee badda cas 24 tv waxaan halkan ku soo dhaweynayaa walaashay marna fanaanada qaaliga ee samsam sharaf waxaan ku soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee badda cas 24 tv iyada oo naga mid noqotay waxaan leeyahay ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee badda cas 24 tv iyo weliba barnaamijkaaga fanka iyo fagaaraha waxaad ku soo dhawaataa shaqaale laab xaadhan leh waxaad ku soo dhawaataa shaqaale ku wada jecel oo suuq soo dhaweynaya aad iyo aad ayaad u mahadsantahay walaashay samsam sharaf assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dabcan waa anigoo samsam sharafa oo mar kale idin leh ku soo dhawaada barnaamijkayga gaarka ah ee fanka iyo fagaaraha oo aad kala socotaan badda cas 24 aniga oo inigu bishaareynaya markasta inaad iniga xaqabtiri doono xagga fanaanka ka aad jeceshahay inaad adigu su'aal weydiiso oo aanan ku weydiinin oo adigu weydiin karto ka weydiin karto qoraal ahaan adigoo nagu soo gudbinaya bejkayga aan ku leenahay facebook-ga waa badda cas 24 aanu gadaalna iniga sheegi doono barta aanu ku leenahay whatsapp-ka iyo adigoo nagu soo booqan doona xafiiskayga oo live noogala qayb geli doona barnaamijka hamoogaan mar kasta inaad dalabkaaga kasoo dhiibato iyo fanaanka aad jeceshahay weliba inaad su'aal weydiiso ee lagu soo casuumayo waa badda cas 24 iyo anigoo samsam sharafa waxaan ilaahayna boogaanina hana ka maqnaanina barnaamijka shaashadaha kusoo dirka